بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا وديال ميل كاستو جوقتان iyo goob kasto ku sugan tihiin ba kuna soo dhawaada barnaamijkeena baad soo oo hadahan oo kala nooga baratay inaad idin ka soo baahinay Star TV barnaamijka ayaa doorkani waxaan kaga hadli doonaa buraanburka iyo gabayada haweenka halabuurka haweenka Soomaalidu kama dhaco nuxur iyo farxad ahaan ka raga Soomaalida sida meelo dhowr ah oo hore barnaamijyadeenii hore ee baadiso aynu kaga soo hadalnay haweenku waxa ay maydhaxda iyo markaasii dunta halabuurkooda ka soo diirtaan oo ka soo gurtaan dhirta galoolka ah ee ragga Soomaaliduba ay ka soo dheegtaan miida maada iyo markaasii murtida halabuurkooda in la kala badsada ama la kala bursada ha joogtay waa u dhex halabuurka iyo quruxdiisu ragga iyo dumarka sida nolosha kalaba dhex ugu tahay halabuurku hadaba waa sid u gaara buraanburku dumarka Soomaalida sida gabayguba uu markaasi u sii banaynayo kaalintii uu suugaanta ku lahaa iyo saameyntii noloshaba ayaad moodaa in waayadan dambe buraanburkuna uu ka sii baxayo halkii uu haweenka u buuxin jiray heesaha iyo jiiftada ayaa iyagu barbax ku keenay doorka gabayga iyo buraanburku ku lahaan jiray nolosha hase yeeshee qayb kasta oo ka mid ah laamaha suugaanta haweenka ayaa iyagu marba marka ka dambeysa la jaanqaadayay iyagoo marba marka ka dambeysa abuurayay gabayada jiiftada iyo suugaanta qaybaheeda kale halkan hadaba waxa aynu ku soo bandhigi doonaa tusmooyin ka mid ah guud ahaan maansada haweenka Soomaalidu ay tiriyeen iyo tamarka ay raggu u tiriyeen ee ay u marayeen ay ku muujinayaan garwaaqsiga iyo qiritaanka markaasi ku aadan kartida hawlkarnimada lama huraanimada haweenka nolol la wadaagooda iyo markaa jacaylka iyo ku ildoogsigooda buraanburka iyo maasooyinka kala duwan ay leeyihiin haweenku ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena tusaale ahaan buraanburka markani barnaamijkeena u horeyn doona ayaa noqonaya sida haddaba deegaan soo socda uu muujinayo buraanburku waxa uu ogolaadaa inuu ka baxo heerka qaafiyadda ay maansada Soomaalidu raacdo ee xaraf raac ah waxaanu markaasi maansada inteeda kale kaga duwan yahay in uu xarafkii uu doono kolba la qaato oo la dhubad qaado oo aanu qaafiyad yeelin sida markaasi jaadurka oo kale gabadh ayaa beri nin hunguri ka galay ninkani damacay ayay gabadhani dareentay inuu ninkani si xun u dalag leeyahay arrinkiisuna aanu ahayn guur ee uu doonayo gaabsi iyo agagasnimo hadaba inantaasi gashaantida ahi waxa ay ahayd inan fariida oo cirka laga soo hindhisay waxaanay markaa amuurta ka tirisay buraanbur aanu ka helay dhowrkan beyd ee soo socda iyada oo markaasi sarbeeb ahaan u muujinaysa sida markaasi inantaasi gabadhnimadeedu u la weyn tahay una markaasi ilaalinayso waxaanay odhanaysaa iyadoo buraanburka ku binaynaysa luuqdii lagu yiqiinay hoobaalo hoobaalayay hadaba waa dambiisha yaro waan ku dhololayaa haddaan qoomana cid baan igu qaadanayn waa tahay waa dambiisha yaro bay tidhi waan ku dhololayaa haddaan qoomo waan la igu qaadanayn yaa salaam haweeney kale oo markaa ninkeedii maalinimadii inta uu maagay u dhabarka u sii jeediyey haddana habeennimadkii uu subaa salaax iyo markaasiise sabo ula gola imanayo ayaa iyana odaygeeda markaasi ku dhafoor taabanaysa oo u tirinaysa buraanburkan soo socda ee gaaban oo markaa duurxul ah calool nugula caruurtayda abahood ma intuu icanaantay buu caasha warisee yidhi waa hagaag ma intuu icanaantay buu caasha waris yidhi dumarka Soomaalidu waxa ay buraanburka u cuskadaan wax kastii oo ay markaa doonayaan inay cabbiraan guurku waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan gundhigyada ee nolosha aadanaha dhaqanka Soomaalida marka loo eego guurku waxa uu ku jiraa ukun weyn oo nolosha Soomaalida ka mid a milgaha iyo maamuuska dhex yaala labada qoys ee xididaya ay kasoo kala jeedaan inanka iyo inantu hadaba sodox inanteedii la guursaday ayaa beri u timi qoyskii ay inanteedu gashay maalmo kolkii ay reerka inanteedu u dhaxday ay la joogtay ay xaaladii markaa halkaa ay ugu tagtay ay kula kulantayna ay si dhab ah u qiimaysay ee ay u daraysaysay ayaa waxa ay si gaara ula faqday dareenkeeda oo markaa waxa ay ogaatay in meesha uu milga jiid jiro oo arrinku aanu ahayn sidii loo baahnaa ee markaa
loo dhaqmi jiray dhaqanka hiddaha iyo soomaalida oo markaasi ay degweynnimo amaba dhayalsi iyo wax lamidihii ay goobta yaaliin sodohdii inta ay markaa afkii haysan kari weyday oo calooshii huguntay ayay buraan burtay waxaanay tiri sodohii soo dhaadhacdo dhowrsii uguma jiro ee dhabarjabkayga nin dheeraynayay igu dira sodohii soo dhaadhacdo dhowrsii iguma jiro ee dhabarjabkaygii nin dheereeya iigu dira way tiri ya salaam dhabarjabku haddaba waa hanti ka mid ah maalka la xidhiidha guurka iyo milgaha iyo maamuuska markaasi xididnimada dhaqanka iyo hiddaha soomaalida sodohdu waxay markaasi milgahaasi ay yeelataa la yidhaahdo dhabarjabka markaynanta lasoo doonee loo geed fadhiista waxaa la bixiyaa gabaati markaynanta la kala guddoomee la guursanaa waxaa la bixiyaa yarad gabaatiga iyo yaradkaba waxaa bixiya inanka guursanaya inanta waxaana la siiyaa talweynaha inanta kolkaasi laga guursanayo soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa oo ay tidhaahdaa geel waa geel wixii gooyaana waa geel gabaatiga iyo yaradkuba waa geel amaba waa wax kale oo geel goyn kara amaba u dhigma sida adhiga looda iyo lacagta caddaanka ay hadda jirta hantida markaasi yabarka loo yaqaanaa iyana waa nooc kale oo ka mid ah hantiyaha la bixiyo xilliga guurka iyo xilliyada ka dambeeya yabarka waxaa bixiya inanka guursaday inanta waxaanu markaa siiyaa inanta la guursaday iyo hooyadeed waa haddii uu markaa yahay nin inan la yaal ah oo deggan faradii hooyada iyo markaa reerka uu la xididay haddii kalese waxa uu siiyaa inanta uu guursaday xaaska u noqonaysa oo markaasi waa marriinkeedii ama dahabkeedii dhar ama xoolo kale iyo wixii la mid a oo markaa arigu ugu muhiimsan yahay yarad sooranka iyo gabaad sooranka ayaa milgaha xididka xoolaha yaradka ama gabaatiga ee inanta laga bixiya ayaa la qaybiyaa kadibna in ayaa loo celiyaa inankii guursaday inanta amaba qoyskiisa xoolahaasi waxaa loo yaqaanaa yarad amaba gabaati sooran sodohda inanta markaasi lagala aqalgalay ee laga guursaday ayaa iyana muddo kadib waxa ay diyaarisaa dhibaad ama xoolo diiqa loo yaqaano oo inanteedu kolka ay dhisantay ee reeraysato markaasi aqalgalkeeda kadib ay soo diyaariso oo inanteeda markaasi ay ku dhibaadiso dhabarjabka xoolaha loo yaqaanaa ayay sodohdu inanka inanteeda guursaday milga ahaan ugu yeelataa dhabarjabku waa qaalin geela amaba wax u dhigma dhibaada dabadeed ayay sodohdu mutaysataa waana arrinka buraanburka sare aynu ku soo dhaafnay dhafoortaabashe iyo afgabaadsi ayaa ka soo yeedha sodohda mudnaanteedii la garan waayo amaba la macno fahmi waayo waa tahay waxaa intaasi soo raaca marka la eego maamuuska guurka iyo dhaqanka soomaalida xoolo loo yaqaano kaalo iyo kuwo labaad oo iyana korkaa loogu yeedho gaafu haddaba kaalada waxaa lagu xoleeyaa qoyska cusub waxaana bixiya markaasi talweynaha uu inanku ka soo jeedo gaar ahaan inamada ay ilmaadirada yihiin waxaanu inta badan xoolaha kaalmada ahi ay noqdaan sabeeno ama ceesaamo iyo wixii la mid a gaafada waxaa bixiya afar nin oo siiya qoyska cusub laba nin waa ku sharci inay gaafada bixiyaan midi waa inanka guursaday seedigii walaashii qaba haddii uu jiro ka kalena waa abtigii hooyadii la dhashay waana tulud geel ah gaafadu inta badan haddii labadaasi nin ay gaafada markaasi bixin waayaan oo laga waayo waa ku sharaf dhac oo cimaamada rishwaanta loo yaqaano ayaa la yidhaahdaa way ka dhacday labada nin ee kale oo markaasi kale ah seediga labaad iyo abtiga labaad ee inanka markaasi guursaday gaafadu waa ku milge oo markaasi ubaax weeyaan haddii ay kolkaa kari kari waayaan inay bixiyaan gaafada waxaasoo dhan oo laysdhaafsanayo oo milge iyo maamuusa waxaa looga jeedaa gacmo isdhaafay galladi ka dhalataa iyo tabantaabaday laba gacmood wax ku tamariyaan tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan ayuu ninkii gabyay lahaa nashaadey haddaba haddii aynu intaa ku dhaafno bal xoolaha iyo waxyaalaha lakala qaaday markaasi la bixiyo xilliga guurka iyo munaasibadaha ka dambeeya oo buraanburadii aynu soo taabannay ee dhabarshabku ku jiray markaasi uu fuudsoorow ahaa ee sodohdu ay lahayd dhabarshabkaygii nin dheereeya iigu dira aynu u gudubno
ubuuinta markaa buraanburka haweenka Soomaalida goorna waxa aynu isku taagi doonaa oo aynu duco badan kaga iman doonaa buraanbur halisa oo qiimo leh oo markaasi ay arrimo dhowr kaga hadlayso haweeney aftahama ah oo Aamina aw Cali la yiraahdo oo ku nool waddanka Djibouti gaar ahaan magaalada Djibouti waxaanay ka hadlaysaa dhaqanka iyo nolosha Soomaalida gaar ahaan wacaasha haweenka hidaha iyo noloshooda guud dowrsanaanta xishoodka iyo cadaalad falka isgarabsiga iyo nafqaybsiga gargaarka iyo wixii lamida intuba waxay ku soo arooreen xeerarka diinta Islaamka ayay Aamina aw Cali buraanburkani ku tilmaamaysaa inuu ka mid yahay hantideeda maguuraanka hore ayay Soomaalidu ugu mahmahday ama ugu maansootay oo ay u tiri hunguri calafba xukuma ama hunguri calafba shushuba dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhexyaal waa halka ay aamini u jeedee waxa ay halkaasi aamini markaasi u sii dhaafaysaa aqalka iyo markaasi dhaqanka hidaha Soomaalida iyo qalabyada iyo maacuunka kala duwan ee markaasi lagu dhex adeegsado ee yeela aqalkaas iyo markaasi wax kasta oo qalab iyo maacuun ama oo cunteed oo lagu isticmaalo ayay markaasi ku dhaadanaysaa aamini kana tibax bixinaysaa iyada oo markaasi hoosta ka xariiqaysa inay waxaas oo dhan kala soo baxdo oo aanay meel xishe kala iman iyo dhul xisheeye ciideeda iyo markaasi carradeeda oo ay iyadu gacmaheeda ku samaysato waxaynu tusaale ku soo qaadanaynaa hilibka noocyadiisa kala gedisan sida dulbaaxda iyo dhaylada iyo caanaha dhayda garoorka ee ay ka maasho cuudka ay dhaqato iyo inta ay heshe ay kala soo baxdo dhulka iyo dalaga beeraha sida haruurka cilmi jaamac haruurkaasi cilmi jaamac loo yaqaanaa waa haruur asalkiisu wadani yahay oo arada markaasi Soomaalidu degto caanka ah kana baxa dhul beereedka hodanka ah ee degmada Gabili waa haruur ay markaasi tayadiisu aad uga sarreyso haruurada kale geedkiisuna markaasi waxa uu ku baxaa la yiri muddo 6 bilood ah halka noocyada kale haruurku ay kala baxaan ama ku baxaan inta u dhaxaysa 2 ilaa 3 bilood geedkani waa geed adkaysi leh oo aanu nugleyn abaarta iyo roobka midna midhihiisu waa cadaan baruurta uu eeg dhumuc weyn oo cudoon yeesha dhadhankiisa damcad macaan ayuu leeyahay waxaana uu hodan ku yahay oo ka buuxda nafaqooyinka kala duwan ee u wanaagsan jirka aadamaha sababta haruurkaasi magacaasi cilmi jaamac loogu bixiyay noomay suurtagelin inaanu soo helo hase yeeshee waxaa laga yaabaa inuu noqon karo cilmi jaamac ninkii ugu horreeyay ee haruurkaasi beeritaankiisa markaasi gacanta u qaaday amaba hirgelintiisa soo sheeg bixiyay ee iibin jiray ee dadka markaasi gaarsiin jiray ama waxyaalo kale oo lamid ah dhinaca kale Aamina aw Cali waxay ka deerinaysaa maankeeduna diidan yahay sida maanta looga sii guurayo qabansiga iyo isticmaalka wax kasta oo dhalada amaba wadaniya looguna sii hanqaltaagayo dhul shisheeye iyo wax gacmo durugsan ku jira oo loo silaacayo waa tahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa midho gunti ku jira looma daadiyo midho geed guudkii saaran amaba ood kaafawi kuma dhaxan tirto aamini waxa ay ragga ku duraysaa waa ragga Soomaalida eh oo ay ku tilmaamaysaa inay dhaba qarta jeexa oo qaldan markaasi ay afka u saareen haweenka Soomaalida wadadaasi oo wada bohol hog iyo markaasi hunguuftiya oo ay markaa ku hageen haweenka Soomaalida ugu dambeyntiina waxa ay aamini soo dhaweynaysaa in loo baahan yahay in xalka dhibaatada maanta miiska taala laga wada qayb qaato oo ragga iyo dumarkuba markaa ay xalka wada raadiyaan oo raad koobaan buraanburkan soo socda ee aanu hadda markaa gudageli doono waxa ay aamini kaga qayb qaadatay bandhig faneed markaasi lasoo bandhigay sanadkii 1988-kii magaalada Djibouti oo sugan yahano haween oo fara badani isugu yimaadeen aaminina markaasi ay safka koowaad ka gashay buraanburkeedan markaasi halista ah ee dhaqanka hidaha iyo nolosha Soomaalida sida baaca dheer markaasi u qaadaa dhigaya ee inta uu xuqo kaga dhiijinaya waxaanay aamini tiri haddaan dhaqankayga nololeed u dhaabo galo haddaan dhaaxiyo waqtiga dhalinta maanta baro aniga dhaqankaygu waa dhowrsani iyo xishood dhabaha diinteenay dhaadka u saaran yahay cadliga lama dhaafi karee uu ku dheehan yahay intay ini dharagto ini gaajo uma dhintaan dhuuniga iyo oonta nina gooni uma dhigsado dhayal maahee dhab baa walaal loo ahaa
نحريس عند مامبو كديرة ذا آمين أو علي هذا بوح أي برام بركيرة هذا هذا نخليه صوص على مركزي كذا حد ليس هوجي هراء دكانك يو هدها هوينك سماريدا وحني أورنا ليس درك صدق قيد لاشيا دعلان لها دحر كي قال كوا دكان أي يدي مركي دول حرطة شرف لقمة دافيشرين ديجيد وقر حواند درق هذا الشدة دايلين معي قلبي هو دايلين معي قلبي وكده هي dayalin maaye qalbiga uu ku dheehan yahay aqalka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida hadaba waahiyaha uu ka sameysan yahay weelka iyo maacuunka lagu dhex adeegsado ayay hadana marwadu ku dhaadanaysaa waxaanay oranaysaa dhismaha hooyigeenu dhalan gooni yuu lahaa dhigamara iyo gobi iyo dhebiga lool ka dheer hohob la dhaleeciyey soogan la dhaqanya tiray alool dheer iyo jircadan dhaxantu soo marayn digan iyo udubaan lii ahay nin abi dhoolaha iyo moole anuu dhiskayga yahay waysiyaan ba qaadaysaayo waxay odhanaysaa iyadoo ka hadlaysa maacuunkii iyo markaa wixii qalab guriga hoos yaalay waxa dhex yaala miyay dhaayatirin karaan dhugasho maalmeed miyaa lagu dhammayn karaa ubadii daar ka dheeray digaayo subag dhiil gobeed oo markaas dhayida lagu gingimo dhalaal weyn xeeradii lagu dhigaayay subag dhalaal weyn xeeradii lagu dhigaayay kayd dhayida maalkeenna ee dhuuni ugu macaan dhiilar harmiyo kadhaha lagaga dhaliyo subag dheriga iyo oontii dhadhamadiisu gaar ahayd fandaal dhosoq laga qoro xararku uu dhan yahay samadhiga iyo dirmadii loo dhigaayay gacal maamuurki maacuunkii dhaqanka yaga ayaa dhammayni kara aqalka dhaqanka iyo hidaha soomaalida ee moolaha ama labadiryaalaha loo yaqaano ee haweeneyda soomaalidu markaasi ee gaarida ahi ay ku faraysanaysato cidda u qalmaysa markaasi gelaysa iyo dhammaystiraanta dhaqankaasi iyo aqalka ayay haddana aamini mar kale inaad durduursiinaysa oo ka hadlaysa waxaanay markaa oranaysaa dhabeel iyo gaari mooye dhidadu ma xiran tuqondhasheedii dheelka cidlada ka helay geesi maaldhiiba waracaan dhaliil lahayn libaax dhab u muuqda mooye ruwaama galo yasale dooniga iyo wixii calaf ee aqalka dhexdiisa lagu qooto markanina aamina oo cali in halacsiinaysa waxaan ay oranaysaa waxaan dooniga iyo onta ka dheebsan jiray dulbaax iyo dhayla dhiiga caafimaad ku jiro haama dhaye iyo gadhood culaygu dhadhamo hadhuudh cilmi jaamac soo dhigay iyo gelay sareen dhilan heed la feero dhablo shukumay yasaleem dhadhanka iyo markaasi dhosoga raashinkaasi ka muuqda waba faracada iyo markaasi garowga inuu meelo ka mid ah magaalada Hargeysa habeenkii isku jarro waa tahay aamina oo cali waxa ay markaasi haddana mar kale ku dhaadanaysaa sida uu dhulkeedu hodanka u yahay iyo midnimada uu dadkeedu ku dhaato waxaanay odhanaysaa waxaa soo dhereyga oo noloshayda dheeli tiray dhammaan dhulka hooyaday baan ka dheefsan jiray haddaan dhulka beero kayd baan u dhaadhacaa haddaan dhaqo maalka waan dhaashanaanayaa dheemanta iyo luulka way dhaaban tahay carradu dhankii loo dayaba hidahaygu waa dhammays dhaliil laga waah oo midnimo ayuu ku dhiirada dhalanteedka iyo beenta dadka ka indhasaabay quruxda iyo dhaqanka dhulkoodu leeyahay ayay haatan inoo ka tusaysaa amin waxaanay leedahay ninkii dhalanteedka beenta ah dhab moodayo dhaqan shisheeye ninkii u dhega taagayo dhadiyo ceeryaan ninkii dhoolku moodayo dhabaha shaydaanku waa ku dheelmado ceeb ka dhowrsada kuwaa dhimasho moodayo dhimbiil iyo gaasku waa lagu dhaqaajiyo kuwaa dhaqanka iyo diintaba dhaliilayo kuwaa dhagar foorxun dhabarkooga saarayo dheeftii hooyadood jacaylkeedii dhiisana dhibtii loo galay kuwaa dhab u khasaariyo dhuxulo naareed intaynaan ku wada dhammaan intaan dhaladkii marwada liiska laga dhammayn
lambaalkii eebbe yaa dib ugu noqday ayaa dhabihii xaqa ahaa ku wada dhaqmay. Foolxumaanta iyo qayayaabka lala kulmo marka dhaqanka wanaagsan iyo hiddaha suuban laga nixiyo ee laga dheelmado iyo amuuraha sida ay u aragto ayay mar kale ka hadlaysaa Aamina aw Cali, waxaanay odhanaysaa oo halkaa ku sii karaysaa: hablihii dhool iyo lahaa dhuuxa iyo kordahab, dhawaaq iyo socodba hablihii u dhowrsanaa, ninkii deehdaa qalbigu u dhaashanaani jiray, ladayay ninkii dhaliyo kii la dhaqayay reer, markii dhaqankii qurxoonaa la sii dhildhilay, dhiggoodu halkii uu maray sahanku uu dhib galay, dhanta caliineed markii dhiila loogu shubay, maxaa dhadhankii macaanaa dhunkaan u rogay. Aamina aw Cali, waxa ay dhaliisha waxaa soo hadimaa ee dhaqanka ku dhacaya dusha ka saaraysaa ina rag oo ay leedahay idinka ayaa u horseeday dumarka wixii hadimaa. Waxaanay odhanaysaa sidani: dhaliishu dhankay ka timi ee dheelku naga haya, dhadigga ma ahe ragga noo horkacay dhabada, mas-uuliyaddii dhigo shayna dhowrayn, dhisaynin walaashii yati uu dhaqan lahaa. Waa tahay inaan rag iyo Aamini wayis hayaan. Waxaanay markaasi buraanburkeeda ku soo gunaanidaysaa ugu dambayntii oo ay tilmaamaysaa xalka iyo sida ay markaa iyadu u aragto, iyada oo markaasi ay iyada wax ugu muuqdaan inaan naga maarmahayn in iyo ragga iyo dumarku markaa ay isu yimaadaan oo sidaba ay uga wada fikiraan oo uga tashadaan dhibaatada markaasi miiska taalla ee markaa ay ka hadlayso. Waxaanay halkaa markaa Aamini ku soo bilaynaysaa buraanburkeeda oo ay odhanaysaa: waxaan murtidaydii dheerayd ku dhaabayaa tii oo dhadigiyo labood hawsha loo dhan yahay, dhibaatada maanta dhab ha looga wada fikiro. Akhyaarta qiimaha leena daawanaysay waxay intaasi ku eeg doorkan barnaamijkeenni baadiso oo aan ku soo qaadanay doorka haweenku ay ku leeyihiin suugaanta Soomaaliyeed. Annagoo toddobaadka dambe idii hayna qaybo kaloo barnaamijka ka mid a, toddobaadkan se intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo noolin kulante. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay oo markaasi halkan ku qaadaa dhigayay Nashaad Farxaan Cali iyo Maxamed Baashe oo idin leh nooli kulante.